ibraahim mudane safiir golaha wasiirada inta igala socota xildhibaanada labada aqal halkan nagala jooga ganacsatada haweenka culummada salaadiinta halkan jooga kulli waxaan ku salaamaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii sharaf weyn ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan qadadan maanta uu safiirka gurigeennii nagu casumay aada iyo aad yaan runtii aan uga mahadcelinaynaa hadda ugu weyn waxaa iska leh allihiina khalqay na abuuray iyo iska leh oo noo suurtageliyey maanta inaan halkan aan isugu imaano waqti waa ciriiri isuu sheegay laakiin inaan bacdamaan idiin imid inaad ii sheego xoogaa xaaladda dalka iyo inaad kulliba intiina badan waa la socotaan laakiin faham inaan ka siiyo waxaan aaminsanahay hadda inaan ku socono saddexdan sano aan joognana waxaan aaminsanahay wax badan ina noo hagaageen hawl badan oo aada u fara badanna ay noo harsan tahay noo dhiman tahay waxyaabahan ku guulaysana runtii waxaa ka mid ah inaan fahmnay probleemka dalka iyo caqabadaha dalka haysta horta inaan fahmnay haddaad dhakhtar loo tago oo qofku u xanuunsan yahay qofku horta waxaa la rabaa inuu la shaqeeyo dhakhtarku og yahay xanuunkiisa wuxuu yahay dhakhtarka markuu fahmo xanuunka waxaa inta badan dhakhtarku qoraa daawada qofkaasi bukaan socodka ah uu ku caafimaadi lahaa dalkeenna muddo dheer yuu xanuunsanaa waxyaabaha runtii ragaadiyey dhibaatada soomaaliya marka laga tago dee society ahaan waxaan dhahnaa waa qabyaaladda laakiin dowlad ahaan waxyaabaha runtii dalkan meeshan uu joogo soo gaarsiiyey oo u eg in runtii aan fadhiidnahay ama dalkii uusan hore u socon muddo dheer uusan hore u socon waxay ahayd xasilooni siyaasad la-aan dalku xasilooni siyaasadeed ma lahayn muddo dheer waana la socotaan dalku wuxuu ku hormaraa markii siyaasadiisu ay degan tahay dadka mas-uuliyiinta ah ee wada shaqeyn leeyihiin shacabka uu la shaqeynayo ay fahamsan yihiin dowladoodu meesha u socoto runtii waxa weeye waxyaabahaasi waxay ahayd arrintaasi arrin aan ka gaabinay laakiin annagu aan fahmnay in dowladdu ay xasilan tahay madaxweynaha iyo baraamiska wada shaqeyn leeyihiin xukuumadda iyo baarlamaanka wada shaqeyn leeyihiin shacabka iyo dowladduna wada shaqeyn leeyihiin caalamka intiisa kalena aan ka raadino xiriir wanaagsan runtii waxaad mooddaa waa meelaha dalka laga soo galay oo qof alla qofkii doonaya dalka inuu dhibaateeyo meelaha uu ka soo galo saad og tihiin waxaa ugu horeeya oo dhibaatooyinka inta badan ka taagnaan jireen waa madaxweynaha iyo prime ministerka intaas yaa waxay noqotay muddo dheer wax la xallin waayey laakiin alxamdulillah saddex sano lasoo dhaafay oo haddaan ku dhownahay saddex sano waa xalina arrintaas waxaan rajeynaynaa sanadka noo harayna in aan ku dhammaystirno inuusan dhicin xasilooni la-aan siyaasadeed inaysan dhicin caqabadda ku xigta waxay ahayd in baarlamaanka iyo xukuumaddu ay isku noqdaan maxaanku irahdaa caqabad isku noqdaan waa markii laga soo tago madaxweynaha iyo prime ministerka marka waa taaka kale baarlamaanka baarlamaankana waa ku guulaysanay in xiriir fiican aan la lahaano oo aan wada shaqeynno annagoo ah separate entity hay-ado howlahoodu kala duwan yahay intaas marka la dhaafo waxaa intaas dheer oo inta badan dee dhibaato ah oo dadka badanaaba aysan fahamsanayn dalka bacdamaa uu khalkhalaaso siyaasadeed muddo uu kusoo jiray maalin walba waxaa imaanaya siyaasiyiin cusub sanad walba afar sano walba siyaasiyiin cusub yaa imaanayay siyaasiyiin hor lena waa imaanayeen kuwii hore ma tagaan magaaladay kula joogaan waa active tiradoodana aada u fara badan yihiin marka haddaad tiraahdo 12 iyo 30 kasoo bixi 1000 yaa bannaanka taagan oo caraysan oo idaacadaha hortaagan facebookyada hortaagan oo kulligood shaqadoona shaqaday rabaanna
waa wixii yaqaaneen oo ay soo dhameeyeen maxay yeel continuity ma jiro oo maalin walba waxba la bedelaa waxaas la bedelana ee runtii waxay dhashay in la abuuro siyaasiin cusub oo aanan talentigooda laga faa'iideysan oo isleh lagama faa'iideysan ha fogaanin magaalada ha ka fogaanin waa lagu yeeri doonaa qaar waa iska aamusan yihiin qaarna dagaal ku jiraan oo qayb waxay ka yihiin in lagu hadlahayo dowladda si loo ogaado ama loo xasuusto oo loo yiraahdo hebel waa qeylinayay bal ha loo yeero maanta waa caqabad dad badan aysan runtii ku baraarugsanayn intaas waxaa dheer shabaabkii oo annagoo dhanna wada nacab oo dagaal nagula jira intaas waxaa weheliya dowlad goboleed oo isaga naftigiisu meel taagan oo madaxweyneyaalah awoodda dowladda dhexo kala raadinaya siyaasad dibadeed raba ciidan gaara raba inay samaystaan.